organs waa xubnaha of digestive system ee habdhiska dheefshiidka. Xubnaha xubinta koowaad waxaa waaya mouth oo afka ah, tan labaad waa pharynx oo hunguriga ah, saddexaad waa stomach oo caloosha, afraad waa small intestine mindhicirada yaryar, large intestine oo mindhicirada waaweyn, rectum waa malawadka, anus oo dawadii meesha ugu dambeysa ah.